بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان أمد الصوماليات قرهان بحضة وحبر الشدة يكتحن كابي أونلاين كوليج يو أستاذ كيميكو يوتيوب شانل وحايد يكو السلام يا سلام تسلامك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ميل البوات دافات دوريدا كتوكتان أذكر داون إسان شانل كيغا وحايد اللي هاي مال ابن وعن waxaan joogaa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxaan ahay bare kamid ah barayaasha magaalada Muqdisho ee waxaan ahay managerka Kabe Online College iyo Ustad Kimiko YouTube channel en waxaan bilaabayna course online ah oo maadinka science-ka iyo maadada xisaabta fasalladu waa form 1 form 2 form 3 iyo form 4 si la mid ah maadooyinka tarbiya iyo carabi ayaa iyaduna si lamida bixin doonaa. Waxaa kaloo bixinaa maadada xisaabta fasalka 8aad. Dhammaan daawadayaasha jurnaalka ku taxan page-ka Ustad Kimiko ee Facebook-ga waxay heli karaan jabtar kastoo u baahan maadooyinka sayniska iyo tarbiyada iyo carabiga iyagoo ku iibsani kara si online. Barnaamijkaygu wuxuu daaran yahay ogeysiiskaas yar ee si kooban wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarka 5424436. Si la mid ah ardayda ku taxan jurnalka waxaan iyaguna leeyahay arday marka aad tahay waxaa lagaa doonayaa in aad tahay qof Alla ka cabsi leh sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ku khalqay eena khalqay wuxuu qur-aanka ku leeyahay wattaqullaaha wayucallimukumullah oo qofku markuu Ilaahay ka cabsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana cilmiga u tasiilinayaa Ilaahay aayad kale qur-aanka ku taala wuxuu ku leeyahay waman yattaqillaaha yajcal lahu min amrihi yusra ruuxii Alla eebba weyne ka cabsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimihiisoo dhan wuxuu ugu dhigayaa arrimo fudeed ah. Ardayga waxaa laga rabo waxay tahay sifada labaad akhlaaq wanaagsan alkhuluq alxasana ama alakhlaaq wanaagsan ardayga inuu la yimaado oo ardayga dabeecadda wanaagsan leh wuxuu ka fiican yahay mar walba ardayga aan dabeecadda lahayn. Waxaa kaloo ardayga laga rabaa oo qodobka saddexaada waxay tahay ardayga inuu la yimaado tacliin barasho. Ardaygu waa inuu la yimaado waxa la yiraahdo alqiraa'a walkitaaba inuu wax qoro waxna akhriyo. Sababtu waxay tahay haddii aadan waxba qorin waxna aadan akhrinin macnaha waxay ka dhigan tahay in aadan waxba la soconin. Marka ardayda Soomaaliyeed ee na daawanaya waxaa leenahay inay la yimaadaan akhrin fara badan si guulo ay ugu gaaraan heerarkooda kala duwan ee waxbarashada. Wakadalika waxaa ardayga laga rabaa in uu sameeyo waxa la yiraahdo tadriis wa tadarrus oo casharadii inuu ku celceliyo reading bi reading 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 aqrib badan uu sameeyo laanno mahma kathurat mudalaba mudalaatuka zadat ilmuka xikma waxaysay hadba marka uu bato in macna akhrintaadu badato waxaa badanayo cilmigaagi ayaa kordhayo intifaacaagi ayaa badanaya marka ummadka Soomaaliyeed marka iyo macallimiinta iyo waalidiinta ku taxan jurnaalka waxaan leenahay ardaydu inuu ku baraarujino aynu ku tarbiyeyno akhlaaq wanaagsan aynu ku tarbiyeyno fikir wanaagsan aynu ku tarbiyeyno inay ardaydu noqdaan arday juhdi fara badan bixinaysa wakadalikana la imaada dadaal dheer ama dadaal fara badan la imaani karta insha allahu tacaala. Dhammaantiin marka waxaa idinka cudur daaraya jurnaalka waqtiga qaar waxaa jira jurnaalka isan cashare soo gelin sababo waqtiga oo aad ciriiri u ah. Ka ustaad Cali Abubakar Axmed ustaad Kimiko waxaan mar walba jeclahay in aan wax barataan in aad aqoon heshaan in aan idinla wadaago wixii aan naqaano inti suurtagal ah marka insha allahu tacaala si la mid ah
dhammaan bahda ku xareeran ama ardayda degan degmooyinkaan xusi doono boondheere xamar jajab waa beri xamar weyne ilaa zoona dabka waxaan furnay iskuul brayfada oo college ah waxaan u shaqayn doonaa oo aynu ku dhigayno maadooyinka scientificga ardayda ceelasha ilaa iyo macaani waxaa furi doonaa insha allahu tacaala oo heer gabagabaa inoo marayo brayfad oo sectionka iyagana laga hirgelinayo isla bisha maanta aynu la hadlayno ee bishan october 2020 meel walba aad joogtaan si kastoo aad inoo daawanaysaan share gre like saar subscribe saar channelka ustaad kiwiko wixii intaan ka baxsan waad nala soo xiriiri kartaa insha allahu tacaala waxaa idin rajaynayaa khayr fara badan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu